Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walbaad joogtaan kuna soo dhawaada janalka maanta. Magacaygu waa Maxamed Nabiil. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qiso ku saabsan dhacii ugu weynaa ama tuuganimadii ugu weyneed ee loo geystay taariikhda bangiyada Shiinaha. Haddaba maxaad u malaynaysaa dadka dhacaasi geystay ma kuwa caqli badan mise kuwa dabaalla ah? Qisadooda muuqaalkan ayaan ku ogaanaynaa. Sheekadan waxay ka bilaabatay mid ka mid ah maamulayaasha. Waxaa lagu magacaabaa Wen Xiaofeng. Waa ninka sawirkiisa idiin muuqdo. Ma u malaynayo magaciisa inaan sida saxda ugu dhawaaqay, laakiin meesha ayuu idinku qoran yahay magaciisa. Dabcan magacyada Shiinaha oo dhan way adag yihiin oo laguma dhawaaqi karo. Ninkan maamulaha ah habeenada ka mid ah 2006 bangigii uu ka shaqeynayay ayuu soo galay. Markii uu bangiga soo galay, waxa uu ogaaday bangiga inuu cidlo yahay. Qolalka dhan ayuu soo fiirfiiriyay, qol kasta waa cidlo oo qofna kuma jiro. Meel aad uga fogna markaas waxaa jooga laba ka mid ah waardiyaasha bangiga. Waa uu soo baxay, qasnada lacagta ayuu tegay, wuxuu kala soo baxay lacag, banaanka ayuu soo baxay. Labadii waardiye ee meesha joogay waxay ku dhaheen maxaad soo qaadatay? Waxa uu ku dhahay bangiga ayaan soo xaday. Laakiin ugu dambeyntii waa uu ku qanciyay inaysan qaban, waa ay sii daayeen. Waa uu soo baxay gurigiisa ayuu imaaday, lacagta uu soo xaday waxa ay dhameed $26,000 oo kaliya. Marka laga hadlayo dhac bangi, $26,000 waa lacag aad u yar. Xaditaankaasna uu sameeyay qof maamulo ah. Marka wax ceeb ay xaggooda ka tahay dadka bangiyada dhaca, qof maamulo ah oo isku dayay in uu bangi lacag ka xado, in lacag intaas leeg uu soo xaday. Laakiin weli ma uusan bilaabin maamulahan xeeladii uu ku qaadan lahaa lacag aad u badan. Lacagtan waa bilow oo kaliya. Hadafkiisuna waxa uu ahaa lacagta 26,000 ah ee uu qaatay in uu soo celiyo oo ku soo celiyo bangiga. Maalmo kadib markii uu bangiga lacagta ka soo xaday, waxa uu bilaabay inuu qorshihii uu dejiyo ku dhaqaaqo. Haddaba waxa laga yaabaa inaad isweydiinayso muxuu yahay qorshaha uu dejiyay. Qorshaha uu dejiyay waxa uu ahaa in kaarar badan oo bakhtiyaa nasiiba uu soo iibsado kadibna halkaas uu lacag ka sameeyo. Dabcan kaararkan waxaa lagu iibiyaa dawlado badan oo caalamka ka mid ah. Qofku waa uu soo iibsanayaa kaarka, tusaale ahaan waxa uu ka soo bixinayaa kaarka $5. Waxaa laga yaabaa inuu $10 ka helo kaarkaasi, waxaa laga yaabaa inuu $1 ka helo, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka helin. Haddaba maamulahan qorshaha uu dejiyay oo uu lacagta u soo xado waxay ahayd inuu sidaas sameeyo. Kaararkaas uu soo iibsado, kadibna halkaas lacag ka sameeyo, lacagtii uu soo xadana sidaas ku celiyo, faa'iidana uu ku helo. Laakiin qorshahan waxa uu u muuqdaa mid dabaalnimo ah, sababtoo ah wax walba ayaad ka filan kartaa kaararkan. Waxa laga yaabaa inay wax ku soo baxaan, laga yaabaa inaysan wax ku soo bixin. Laakiin isagu waxa uu haystay qorshe caqli ku dhisan oo uu lacag ku sameyn karo, lacagtii uu soo xadana ku celin karo. Marka maamulihii waxa uu ku dhaqaaqay qorshihii uu ku fekerayay. Kaarar badan oo bakhtiyaa nasiib ayuu soo iibsaday si uu lacag uga helo. Waxa uuna ka helay meeshaasi lacag gaaraysa $100,000. Kadibna lacagtii 26,000 ahayd ayuu waxa uu ku celiyay bangiga si aan loo dareemin muddo asbuuca gudahood. Isagana markaas waxa uu soo hartay lacag aad u fara badan. Haddaba dhacii ugu weynaa ee loo geystay bangiyada Shiinaha taariikhda ma lacagta intaas leeg ay ahayd? Maya. Maamulahan markii uu lacagta soo xaday, dibna ugu soo celiyay bangiga, bilooyin ayuu nastay maadaama uu hadda lacag haysto. Waa uu fakarayay qorshe ayuu dejinayay uu ku xadi karo lacag ka badan lacagtii uu soo xaday. Bilooyin markii uusan waxba samaynin ayuu waxa uu dhahay bangigan lacag fara badan ayaa taala. Ka waran haddii aad ka xaddo lacag ka badan oo aad sidoo kale samayso, waad u soo celinaysaa igoo ku dareemin. Laakiin waxa uu dareemay kaligiis inuusan lacag badan xadi karin. Waxa uu ku fakaray qof saacida. Waxaa ku soo dhacay mid ka mid ah maamulayaasha bangiga. Dabcan waqtiga uu maamulahan lacagta xadayo shaqeeyo, waqtigiisa kale waxaa shaqeeya maamulo kale. Waxaana lagu magacaabaa Ma Shanju. Waa ninkaas sawirkiisa idiin muuqdo. Wuxuuna garan waayay qaabka ugu sheego uu ku dhaho ka waran haddii aan bangiga lacag ka xadno. Muddo ayuu u fakarayay, waa la saaxiibay isagoo la sheekaystay. Kadibna waxa uu kula kaftamayay ka waran haddii bangigan lacag laga xado, sidee noqon lahayd, qofkaas lacagta helaya muxuu heli lahaa. Adiga sheekooyin waxbaas la mid ah ayuu kula kaftamay. Kadibna maamulihii labaad ayaa waxa uu dhahay ka waran haddii aan sameeyno. Kabana uusan filayn maamulihii koobaad. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay aniga ayaa hore u sameeyay. Sababtoo ah 26,000 ayaa bangiga ka xaday, dibna waa ugu soo celiyay iyadoo aan la dareemin. Marka waan sameyn karnaa lacag badanna waa xadi karnaa, inagoo dib ugu soo celinayna. Wayna ku dhaqaaqeen inay sameeyaan. Kadibna labadooda bangiga waxay ka xadeen lacag ka badan $4 milyan. Marka si fudud 2 maalin gudahood lacagtii 40 milyan ahayd ay qorsheeyeen inay soo xadaan ay bangiga ka xadeen. Iyagoo oo la heshiiyay lacagna siiyay labadii waardiye ee habeenkaasi ku qornaa bangiga inay waardiyeeyaan. Lacagtii 40 milyan ay soo qaateen, kadibna waxa ay bilaabeen inay ku soo iibsadaan kaararka bakhtiyaa nasiibka ah, iyagoo ka soo iibsanaya magaalooyinka kala duwan ee waddanka. Kadib markii ay kaararkii soo iibsadeen oo ay baareen, uma soo bixin lacagtii ay soo xadeen, lacag u dhow xitaa soo dhaweynaysa uma soo bixin. Way ku qasaareen. Wax ay sameeyaan ayayna garan waayeen. Dhinaca kale shaqaalihii bangiga ka shaqeynayay waxa ay dareemeen in wax qaldan yihiin oo bangiga sidii hore uusan ahayn. Kadibna waxa ay u imaadeen maamulihii koobaad oo keenay fikradda ah in lacagta la xado. Waxay ku dhaheen bangiga maalmaha waxba ka qaldan, marka sidee wax u socdaan. Markaas wuxuu ku dhahay wax dhibaato ma jiraan, hawshu waa socotaa, saan oo kalena way dhacdaa mararka qaar.
marka shaqadiina wata. Shaqaalihii kuma aysan qancin hadalkiisa. Maamulihii labaad ay u tageen. Maamulaha labaadna maadaama uu lacagta wax ka xaday, isaguna waxa uu ku dhahay sidaan oo kale way dhacdaa, marka wax problema ma lahan, shaqadiina wata. Shaqaalaha marka cid u dacwoodaa ma lahan, shaqadooda ay iska wateen, mana isku sii mashquulin. Kadib labadii maamule ee lacagta soo xaday, haddana mar kale waxa ay ku fikreen in lacag kale ay xadaan. Waxay dhaheen markaan ka waran haddii aan lacag kala xadno, laakiin lacagtii hore ee aan xadnay ka yar 2 milyan ayay markaan ku fikreen inay xadaan. Waxay u imaadeen labadii waardiye ee markii hore caawiyey. Kadibna waxay ku qanciyeen lacagtii hore ay siiyeen oo kale lacag ka badan inay siinayaan. Markaas ay waxay ku dhaheen labadii waardiye, haddaba haddii adinka la qabto, adinka le dambiga iska leh, marka baxarka anaga hana soo galina oo adinka le ha ahaato. Haddii lacala la soo qabto, anaga shaqo kuma lihin, maadaama anaga lacagta aad qaadanaysaan lacag fara badan ay tahay oo aadan waxba naga siinina, wax yar uun aadna siinaysaan, marka hana baxareynina haddii la soo qabto. Marka waxay ku dhaheen haye haddiina la qabto hadhoodii kiiskan nima soo galinayno. Lacagtii 2 milyan ayay soo xadeen. Haddana dib waxay u bilaabeen in mar kale ay kaararkii soo iibsadaan. Lacagtii 2 milyan oo kale ayay ku qarash gareeyeen kaararkii, waxna uma soo harin. wax lacagana kama aysan helin oo u dhigma xataa ama soo dhaweynaya lacagtii ay soo xadeen. Xitaa lacagta dambe ay soo xadeen xataa ma soo dhaweynayso lacagta markaan ay kaararka ka heleen. Isku geeyna markaan lacagta ay soo xadeen waxa ay gaaraysaa 6 milyan oo dollar. Lacagta ay kaararka baqtiyan nasiibka ka heleen waxa ay gaaraysaa 12,000 oo kaliya. Marka 6 milyan ay qarash gareeyeen si ay 12,000 u helaan. Nasiib darro ayaa ku dhacday labada maamule. Lacag badan in ay ka helaan ayay rabeen, dibna u celiyaan lacagtii ay soo xadeen, laakiin way ku qasaareen. Kadib markii labadani lacagta intaas leeg ay qarash gareeyeen, booliisku ay ka shakiyeen, waxayna isweydiiyeen bal yaa waa dadka lacagta intaas leeg ku bixinaya kaararka baqtiyan nasiibka ah. Baaritaan ayay sameeyeen. Labadanina lacagtii u dambeysay markii ay soo xadeen inay askartu baaritaan sameynayso way ogaayeen. Waxay ku fakareen hal meel inay ka soo gataan sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga dhaxbaxaan oo ay kaararkaasi ku baaraan. Booliisku waxa uu haddana helay meeshii ugu badneed ee laga soo iibsaday kaararka. Baaritaan ayay ku sameeyeen, waxayna bilaabeen dadka inay baaraan. Markii dambena booliisku waxa uu baaritaan ku sameeyay bangiyada. Wuxuuna ogaaday bangiga ay ka shaqeynayeen labadan nin inay ka maqan tahay lacag ka badan 6 milyan oo dollar. Labadan maamulana maadaama ay lacagta soo xadeen, labadan ninna maadaama ay lacagta soo xadeen, haddana wax lacag aysan haysan, waxay ku fakareen inay baxsadaan. Booliiskana waa ogaaday in labadaasi maamule ay lacagta xadeen. Meel walba ayna sawiradooda dhigeen. Labadii askari ee saaciiday nimankaayeen lacagta xadaana maalintii ugu horeysay ayay qabteen. Maamulihii labaad oo ah ninka sawirkiisu idin muuqdo wuxuu u cararay Bikiin. Marka labadan nin meel walba ay askartu ka raadinayeen, sawiradoodana waxaa lagu daabacay meel walba iyada oo la duldhigay lacag gaaraysa 200,000 oo dollar. Askartu waa ay raadinaysaa, dadka shacabkaana way raadinayaan oo waxay rabaan lacagtaas inay helaan. Maamulihii u cararay Bikiin waa la soo qabtay. Hadda marka waxaa la hayaa maamulihii iyo labadii waardiye ee saaciiday. Marka labadii waardiye ee saaciiday maadaama iyagu is lacagta wax badan ka qaadan, waxaa lagu xukumay mid walba 5 sano. Booliisku markaan waxa ay raadinayaan maamulihii koobaad oo lagu magacaabo Waan. Haddaba isagu intuu isku qariyay meeshii uu ku dhuumanayay ayuu ka soo baxay, wuxuuna go'aansaday inuu magaalada ka tago. Kadib gaari taxi ayuu soo raacay, wuxuuna imaaday meel gawaarida la isticmaalo lagu iibiyo, gaari ayuuna ka iibsaday isagoo adeegsanaya aqoonsi been abuur ah. Kadibna waa uu soo baxay, wuxuuna imaaday meel badda u dhow, guri ayuuna ka degay. Maalmo markii uu guriga deganaaba, askar ayaa gurigiisa ugu imaatay. Way qabteen, xabsigeena la geeyay. Haddaba sidee ku ogaadeen askarta? Ninkii taksiilaha ahaa ayaa askarta u sheegay. Sidoo kale ninkii gaariga ka iibiyay, askarta ayuu u sheegay. Guriga uu degan haweeneyda ka ijaartay, askarta ayuu u sheegtay. Marka saddexdoodaba booliiska ayuu u sheegeen. Sidaas ayuuna booliiska gurigii uu ku dhuumaanaysanay ugu imaadeen oo xabsiga loo galiyay. Waxaana labada maamule ee lacagta xaday lagu xukumay mid walba dil toogasho ah, waana la toogtay labadooda. Intaa ayaan ku ekeenaynaa qisada labadan nin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahana channelka maanta, subscribe si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Hana hilmaamin inaad la wadaagto asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan.